ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo maalintii labaad ka socday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya. Weeraradani oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ku dhacay xaafadda Mira Ganat oo ay deganaayeen dad rayida, waxaana ku dhintay 10 qof halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Shan ka mid ah dadkii dhaawac uu soo gaaray ayaa waxa ay ku dhinteen iyadoo loo sii wado dhanka cisbitaalka, waxaana warbaahinta Reuters sidaasi u sheegay Gibro Gamla Salaase oo ah maamulaha cisbitaalka Aidar Referral Hospital ee magaalada Maqale. Fasika Amdese oo ah dhaqtar qaliinka ah oo isaguna ka howlgala isla cisbitaalkan ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntii ugu horreysay ay ku dhaawacmeen 2 qof oo haweena, kadibna waxa ku xigtay duqeyn labaad oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday dadkii isugu soo baxay goobtii uu ka dhacay duqeyntii hore. Ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu toddobaadkan duqeymo kala duwan ka geysatay gobolka Tigrayga, iyadoo dagaal kula jirtay deegaanka Tigrayga tan iyo bishii Noofeembar ee 2020-kii. Weeraradan ayaa imanaya kadib markii maamulka gobolka Tigraygu ay maalintii Isniintii ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal rasmiya oo ay la galaan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, iyagoo muddooyinka ugu dambeeyey diidanaa in midowga Afrika uu ka qayb galo dhexdhexaadinta iyaga iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, isla markaana ay ku doodayeen inay Kenya qaadato doorka ugu muhiimsan ee wadahadalladani. Sakariya Xanaftire, Telefishka Sab. صحيح معك وداعي صحيح انترنت كايو باي صحيح كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسمك كيسو في عيسى صحيح ما تكيش سما ما شاء الله صحيح معك وش بصي واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا ميل كستة جوكتو تلسم انترنت كيدوا بيه يشوان ميل internet kaas oo kugu shaqeynaya ma sha Allah intaan halkan fadhino sax yani shaha abay inuu adeeg isticmaal karto waad ma sax oo raacada ma ka baad aad iyo aad ma sax waxa dadku ku daawo